Salaamullaahi calaykum fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeenii akhbaar bil jumla wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaa ka qaybay waliba kulankii la ciyaaray Spain kulankii xiisaha badnaa kulankii unbelievable ahaa maxaa ka dhacay kulanka wax badan baan ku eegi doonaa fadlan koobkii nishaha soo qaata wararkii kale baa inoo raaci doona heshiisyo la suuqa lagu kala wareegay kuwaada tijaabada caafimaadka mari doona intuu baan ku hayaa soo dhawaada marka fadlan subscribe saaro si share gale saaxiibadiina la wada habeen kaloo cajiib ayaa daawanaysan isla markaana cajiiba waliba la yaab leh marka la eego Spain iyo waliba xulka qaranka waddankaasi wuxuu ahaa kulankooda kulan cajiiba Spain iyo waliba Switzerland kulan absolute cajiib waliba xitaa tartanka sanadkan waa yaab badan yahay Demiral waa bilaabay isaguna waxa uu dhan waa fasaadi wax walbo sidoo kale Demiral isagu wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay aan gool iska dhaliyay laakiin sanadkan aan goolada la iska dhaliyay taariikhda inta aan gool iska dhaliyay iyo sanadkan ayaa badan toban aan markaasi ayaa la xiray oo gool la iska dhaliyay markaasi halka 2017kii la tartanka markii bilaabay 2018 ay ka dhigantay kaliya 9 in la iska dhaliyo kariyo marka sanadkan sanad waa Lyon buu ahaa xulka qaranka waddanka Spain ayaa isku dayay si wanaagsan ay ku bilowdaan waxaan ahay in ficil ahaan kubada haystay markana natiijada doonay masaxadooda ay ka dhigan laakiin qaybta dambe xulka qaranka waddanka Switzerland kubadaysaday waliba cadaadiskaba waxay ahaayeen kuwa aad u wanaagsanaad isla markaana aad ula dagaalamay xulka qaranka ee waddankaasi Switzerland marka Spain waa la dagaalamay Switzerland way soo wanaagsanaadeen waxaan doonayeen marka natiijada masaxadooda ay ka dhigan aakhirkiina waxay ku guuleysteen goolka inay soo barbarreeyaan xidiga cajiibka ee Shaqiri ayaa markaasi muujiyay doorka kabtanimada hadii shaaka uu maqan yahay dhibaato kama jirin marka isaga ayaa yimid inta wixii ka dambeeyay waqtigii dheriga waxba la iska qaadi waayay waxaana la aaday rigorooyin nasiib darro xulka qaranka waddanka Switzerland waxa la isir waa soo baxaya cidna ma yanfiray marka kubaddu bayna marka garab istaagi doonto Spain marka ugu dambeyn Spain ayaa rigorooyin 3 iyo gool ay ku soo baxayaan halka xulka qaranka ee waddanka Switzerland ragdhowr iyagu ay ka lumiyeeno Fabiano kale waa uu lumiyey sidoo kale Akanji waa uu lumiyey Vargas waa uu lumiyey halka Rodri iyagu marka Busquets iyagu ay ka lumiyeen inta kale way dhaliyeen Morata iyo Yozubal iyo Ulionika kale dana Olmo way dhalinayaan marka laakiin inta kale fursad muhiim iyagu haysteen ugu dambeeyse waa ka xulka qaranka waddanka Spain waa soo baxay wareega xiga semi-finalka ayuu joogaa sanad cajiib ah noorkina waliba xitaa waa liho aanu ku bilownay magaalada Manchester ee waddankaasi UK ama waddanka Ingiriiska ayaan eegi doonaa nadiga kubadda cagta shayaatiin al-humur waxay iyadu sameysay laba saxiix mid iyadu heshiiska ka dhacay heshiiska uu cusboonaysiisay mid cusubna way keentay marka la eego macnaha si kale haddaan u iraado saxiixii labaadna way la wareegtay xidig ka mid ah xidigaha heshiiska ka dhacay heshiiska ugu dartay waxaa la yahay wiilka la yiraahdo Juan Manuel Mata oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Manchester United heshiiska ayaa lagu daray isla markaana ninka 2014kii waan xasuustaa maalintii diyaarad helicopter looga soo dejiyay marka xarunta Carrington jelsin ay kala soo wareegeen David Moyes xidigii ugu horeeyay loo keenay uu ku jiray haddaba ninka dhowr iyo konton gool buu isagu dhaliyay taariikh weyn buuna la sameeyay kooxdu mana xumay marka la eego FA Cup iyo waliba koobka kale iska macquul waa la qaaday haddaba adiga United waxay si rasmi ah sidoo kale heshiiska iyadu ninkan ugu dareysa iyadu uu la sii joogi doono sanadka soo aada marka sidoo kale adiga kubadda cagta United waxay la wareegtay Tom Heaton oo isagu gool haya isla markaana kooxdu ku soo laabtay marka ninkan si rasmi ah ayuu kooxda uga mid noqonayaa marka wararkii ugu dambeeyay waa kuwa aanu aadno koobka UEFA Champions League midka music markaad maqashaan si weyn xamaasad idin ku cado midka dhadhanka gaarka wata midka markaa astaantiisu markaad maqashaan uu isagu markaa wax kasta oo aad haysaan aad daynaysaan isla markaana aad leedihiin mar markan koobkii UEFA Champions League shaashada ayaan daawanaa isku aadka xilaareedka dambe waqtiga la qabanayo waqtiga la baasayo waqtiga markaa la sameynayo koobka Champions League wareegiisa gruubyada goorma la ciyaari doonaa finalka halkee lagu ciyaari doonaa halkan baan kugu hayaa waan kuu soo koobayaa waliba marka la eego naadiyo dhowr oo soo baxay 26 naadi ayaa hadda iska xadiriyay isla markaana si toos ah ugu soo baxay waxa jiri doonta 6 naadi oo iyagu isreebreeb ama play-off iyagu ku soo bixi doona maalmaha soo aadan waqtiga soo aadan ayaa la sameyn doona naadidaas ciyaari doonan marka isreebreebkoodu iyagu ciyaari doonan naadida soo baxay waa Ajax Atlanta Athletic Madrid Barcelona Bayern Munich Besiktas iyo waliba naadiga kubadda cagta Chelsea Club Brugge naadiga Borussia Dortmund Dynamo Kiev Inter Milan Juventus Leipzig naadiga Liverpool Lille iyo waliba Manchester United Man City Milan iyo waliba Paris Saint-Germain Porto iyo waliba Real Madrid Sevilla Sporting Lisbon va Real iyo waliba kooxda kubadda cagta Wolfsburg iyo waliba Zenit ayay noqon doonaan naadidaas isla markaana naadiyo dhowr ayaa ku jira naadidaas ay ka mid tahay Borussia Dortmund oo soo sheegnay Dynamo Kiev
ma la sameyn doona ama waqtiga la sameyn doono isku aadka wareega gruubyada waa su'aashii inta badan la isweydiinayo maalmada khamiista 26 bisha august ayay noqon doontaa maalinta la sameynayo isku aadka koobkii UEFA Champions League wareegiisa gruubyada sidoo kale waxa la sameyn doona wareega 16 oo markaas iyaduna noqon doonta 13 bisha marka september bisha december ayaa la sameyn doona macna wareega 16 waxa la sameyn doona 13 bisha December sidoo kale 18 bisha March waxay sidoo kale noqon doontaa isku aadka semi-finalka ayaa la leeyahay ama si kale hadaan u yiraahdo macnaha 15 bisha ila 14 bisha September waxa la ciyaari doonaa kulanka ugu horeeya ee wareega gruubyada sidoo kale waxay noqon doontaa 18-19 wareega labaad ee markaas ee gruubyada la ciyaari doonaa kadibna waxay socon doonaa ilaa iyo marka December 7-8 oo la soo gabagabeyn doono wareega gruubyada kadibna 15-16 bisha February ayaa la ciyaari doonaa lugta koowaad ee marka wareega 16 kadibna waxa la ciyaari doonaa 8-9 markay noqon doonaa nadiida 15-16 ayaa la ciyaari doonaa oo laba qaybo loo kala qaybin doonaa rubuc dhamaadka bisha abriil baa la ciyaari doonaa sidoo kale lugta koowaad iyo lugta labaad ayaa bisha abriil la ciyaari doonaa kadibna wareega semifinalka ayay noqon doonaa isla bishaas mid la ciyaarayo oo markaasi la ciyaari doonaa 26-27 bisha abriil ilaa iyo 3-4 bisha may ayay noqon doontaa finalkana waxaa lagu qaban doonaa garoonka la yiraahdo Krestovski oo isagu ku yaala waddanka Ruushka gaar ahaan Sandrosburg magaalada la yiraahdo ayay noqon doontaa 28 bisha may ayaana la soo xiri doonaa koobkii UEFA Champions League tartanka Champions League sidaas ayuu noqon doonaa rasmiyan sidaas baan idin kugu soo gudbinay markaa hadaba haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta Athletic Madrid wiilkeeda Joao Felix isagu qalliin buu maray samarkaana xaaladiisa baa leegaya wiilkan ninkan waa soo dhaawacmay xulka qaranka waddanka Portugal isagoo matalaya bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Atletico ayay ku sheegtay wiilkan isagu dhaawac inuu soo gaaray isla markaana la qalay xaalkiisuna la eegayo magaalada markaasi Porto ayaa wiilkan qalliin uu ku maray halkaasi ayaana lagula tacaalaya xaalkiisuna la eegaya dhaqaatiirta Atletico ayaana markaa qayb ka ahaa markaasi qalliinkaasi hadaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona baa ciyaaraya kulan klassiko ayaa la ciyaarayaa klassiko nooc cusub klassiko nooc qadiim ah klassiko nooc hore loo ciyaari jiray marka la eego macnaha haliyada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo haliyada kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaari doona intee ku ciyaari doonaan waxay ku ciyaari doonaan magaalada Tel Aviv ee dhulka la haysto ee Falastiin amaba marka caasimada dhulka ay sheeganeyso Israel marka la eego bayaan ay soo saartay marka naadiga kubadda cagta Barcelona iyo waliba naadiga kale Real Madrid ayaa lagu sheegay haliyadooda inay marka ku ciyaari doonaan marka Tel Aviv Israel sidoo kale halka waxaa laga sameynayaa bandhig oo naadiga Barcelona halka ay ka furi doonto maalmahaasi isla markaana dhawaan ayaa la baasi doonaa oo tartankaas waxaa ka qayb galaya rag badan oo Ronaldinho, Rivaldo, Deco iyo waliba rag kale oo markaa iyagu tagi doono oo sidoo kale dhanka markaasi Barcelona sidoo kale waa ciyaari doonaan sidoo kale rag badan oo markaa Vigo iyo uu ku jiro isaguna Madrid bay markaa matali doonaan waxaa la leeyahay marka bisha July ilaa iyo August ayaana markaasi markaa Barcelona ay halka bandhig ka furi doontaa bandhigaasina wuxuu noqon doonaa mid markaa kulankaasi qayb ka markaa rasmiyan naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa kaga tagay wiilkii Victor markaasi ahaa Moses Victor Moses waa taqaanaa ninka wuxuu ka mid ahaa raggii markaa caanka ahaa ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea soo maray isla markaana Inter soo qaatay ama heer kala duwan isaga dambeeyay naadiga Blues Chelsea waxay ilaamisay Spartak Moscow inay wiilkan ka iibisay si kama dambeys ayuuna u baxayaa mar dambe ma soo noqonayo waa baxay miilka markaa waa ku daayay marka la eego xidiga Cristiano Ronaldo waa ka yaabinaya ninka doon isagu ma jeega la yiraahdo waa cajiib isagu unstoppable sida loo yiri wax kastaba laguma joojin karo garoon laguma joojin karo banaanka sheegin daldalan war iska bada isaga oo looga dambeeya warkaasi ninka isagu waa cajiib ninka Instagram-ka ninka ugu qaanisan buu noqonayaa ee hantida ka sameeya ninka ugu hantida badan ama ugu qaanisan ee Instagram-ka ayuu isagu noqonayaa kaalinta kood buu galayaa 303 million ayuu markaa isagu haystaa marka la eego waliba xitaa dakhli ahaan waxaa kasoo gala 1.16 million ayaa kasoo gasho 1.16 million 1 million iyo xoogaa ayaa kasoo gasho markaa ninka Johnson la yiraahdo 247 million buu haystaa 1.1 million baa kasoo gasha ninka kaalinta laad soo galay Grande baa ku jira isaguna markaa Ariana Grande ayaa ku jirta sidoo kale 1 million xoogaa ayaa soo galaysa sidoo kale Jenner baa ku jirta hadda Selena Gomez oo kale gabadha la yiraahdo 1 million bay ka sameynaysaa 8 sidoo kale waxay haystaa xoogaa 239 million sidoo kale ku darso Messi oo kale isagu kaalin toddobaad buu ku jiraa 840 kun ka sameeya milyan ma dhamma isagu marka dakhliga marka Ronaldo unstoppable isagu waa cajiib marka lagu leeyahay Benzema wiilka waa shaqaysanaya kaalinta koowaad buu isagu garoonka kaalinta koowaad isagu banaanka hadii la yiraahdo hadal hadii la yiraahdo kaga horeeya waa kaa Instagram-ka dakhli hadii laga sameeyo isagu waa kaa kaalinta koowaad ayaad dhigi kareysaa isagu waa cajiib marka la eego
sheekada dadka taagan tahay marka la eego waxay leeyihiin reer Faransa ciyaartii Switzerland iyo waliba marka dhexmartay Faransiiska lagu soo celiyo ama ugu yaraan halaga dhigo mid markaasii la sameeyo rigoorada marka rigoorada la isku celinayo maxay yahay macquul ma beelin 207,000 dad ayaa saxiixay ba la yiri petition oo iyagu marka ay kaga codsanaya UEFA in wax laga bedelo afti markaas laga ururiyo 200 iyo marka 70,000 ayaa codayay in golhayaha xulka Switzerland ninka isagu uu ka dhaqaaqay diilinta ka hor inta aysan soo gaar ama inta uu sanbaad shoodin ninki Kylian Mbappe ahaa macnaha meesha uu taagnaa ninkan waxa la yiri si wanaagsan uu taagnaa laakiin wuxuu marka dhaqaaqay lugtiisa u dhaqaajiyay waqtiga markaas ka hor bay ahayd marka leego waqtiga uu isagu xidiga Kylian shoodiyo laakiin sawirka marka leego wax la yahay Kylian ma kubada dhulka taala mise marka leego VAR waxta ma diidin wuxuu tirinka waa saxan yahay golayaha marka kuwan waa shubeen baa la yiriyo ha laga daneesto marka waa ka nadii kubada cagta Manchester United waa lagu maadeysanayay waxa ku maadeysanaya taageerayaashoodu waxay soo bandhigeen fanaanada saddexaad ee ku ciyaari doona xilliyeedka kooxda kubada cagta ee Manchester United 2020 Manchester United marka midabkeeda saddexaad sidaan buu noqdayo markii reer United iyagu ay arkeen waxay leedahay masana idin dambeysay reer maamulo ha ninkii ahaa iduud iyo waliba tiimkiisii masan baa kasoo dhigteen baa la yiri midabkii wax kala dooratay sanadkii horena midab dameerka weegaad noo keenteen waayo United markuu waa garbaashiyan maamulkoodo Jose Mourinho wuxuu ka degay magaalada Roma ee waddankaas Italiyaaniga isla markaana si rasmi ah buu isagu halka uga degay odag waa odag weyn oo nadii kubada cagta ay marka Chelsea soo maamulay iyo nadii kale Madrid ay ka mid tahay marka xitaa United marka Mourinho isagu wuxuu ka degay magaalada Roma maxaa cusub aanu ku sii sheegnay aroorti hore saako waliba xitaa ninka heshiiska ugu horeeya uu keeni doono Roma wuxuu noqon doonaa golhayaha kooxda Wolves Patricio ninkaas baa iman doona baa leeyahay rasmi ah marka halka uu ka degay waxaan isarki doonaa buu ku yiri taageerayaashiisa Toni Kroos si rasmi ah ayuu ugu dhawaaqay inuu isaga dhamaanayo ciyaaraha caalamiga halka sayuna ku macsalaamay waayo qurux badan oo isagu kooxda kubada cagta malaki iyo Bayern Munich iyo xulka qaranka waddanka Jarmalka isagu la soo qaatay nadiyadu waa si ciyaari doona laakiin xulkiisa ayuu isagu markaa halka ku macsalaamaynaya waa makiinadii markaas isagu ka mid ahaa jiilkii dahabiga ee koobkii markaa u keenay koobkii dunida ee 2014 markaa ninka Toni Kroos rasmi buu xulka uga tagayaa wuxuuna ku dhawaaqay in ciyaaraha caalamiga uu ka fariistay maadaama ninkan isagu uu ku fashilmay koobkii uu keeno yuraha ahaa Real Madrid waxay isku dayday baa la yiri heshiiska Ashraf Hakimi inay joojiso baa la yiri laakiin wax shuruudo uma haysto marka la eego inay hor istaagi karto kooxda kubada cagta PSG sababtoo ah nadiga kubada cagta ee marka Real Madrid iyadu qodob baa ugu jira muujinaya hadii iyadu nadiga ay doonayso wiilkan ha marka inay qaadan kareyso oo mustaqbalka ay iibsan kareyso laakiin mushkiladu waxay tahay ninka koowaad ee Ashraf Hakimi ayaa inuu ogolaado hadii uusan ogolaan ma qaadan kareyso isagu wuxuu ogolyaa PSG sidoo kale lacagahaasina hadda diyaar uma baa leeyahay inay bixiso 70 milyan lacag la mido marka waa ka nadiga kubada cagta Leipzig City Leipzig ah nadiga Leipzig la yiraahdo si rasmi ah ula wareegaysa wiilka la yiraahdo Andre Silva wuxuu ka mid noqonayaa nadiga kubada cagta marka Leipzig Leicester City iyo Leipzig waa kala labo Leipzig Jarmalka bay ka tirsan tahay marka waa ka hadaba nadiga kubada cagta ee Chelsea waxay si rasmi ah ama ugu dareysaa ninka la yiraahdo Paul Gilmore wiilka cajiibka da'da yar majiga Norwich City ayuu si rasmi ah ugu biiray nadiga kubada cagta ee Chelsea way iyadu ku dhawaaqday waxa laga yaabay nadiga kubada cagta PSG waxa la yiri iyagu Madrid bay u tageen Kylian Navas bay ka soo qaateen Ramos bay markaas Madrid soo dirtay iyaga qaatay Angel Di Maria Madrid ka soo tagay Manchester soo mar aakhirki iyaga qaatay Achraf Hakimi bay ka soo tagay meel kale duume soo mar iyaga aakhirki qaatay Madrid waxa leedahay hal nin baan ka rabaa Mbappe si way idan way leeyeen idima siineyno waxa dalad miyaba leeyahay marka waxa leeyahay war isku xishoodo ha heshiiska iska bixiya meelaha waa soo taagnaanine marka waa ka haddaba waa ka wararkii ugu dambeeyay dunida kubada cagta iyo waliba falanqeyntii kulankii kale ee daawateen waa nagaynta intaan kulmi doono xubinta mid la mid ah.